هذا الجواب يقول في سجوتره وأي قرشة كلها هنتهاي أيوها وحل جسد دولي ديجا مدينة يقرن كينها برش علاي فرقة كاكا ووريه قصة ما ينتبضنا خطبة سلطان كجود إبلها حبرش علاي سلطان عبد الله سلطان علي محيا هايين سيرها كدوجنا ينحر كأي حبار سنيد خطبة داني بلها دول بهنته يدارود أو فرهين علوس أدري أو ديلله بلها سومالي لان واي قاركود لو مشرد بركو موغضو كوشي لايان قران نمادة سومالي لان محايا هايين فرهيميه لما فيلان كاهاي وودي راي حكومة دايم من كتالادة هايساي ومدحوين بيحي هكاميو سيد او كالي ويرع روس او كو سعودا غربتشوغ بلها هبرشعلو شنقضوب او كو لحجرا هدل كا سلطان كاقود بلها هبرشعلو سلطان عبدالله سلطان عليها ايين وربحين تيانا كو قرفينينا عالان كيغا سادح دا مداب ليه جمهورية دا سومالي لان اي عان كاكون نغطاي لبيو صدن كيسا نادو دي اوغودن بيسي وحا عانو كو قرناي مقع الهي او اه كان ادون اي اخيرا باه مقان تلويحي ربنا وحا عان كرهجين ايا انو مقع عيسا ايو اينغا بينا قوليو سلطان عبد الله سلطان علي ايا وحا وكو بلاباي خطبه تاريخيه او وكو سو خيراي شركي بيشيس اوغا سوداي مغالده برعو اني ماغعيي ماموس بيشاسي كو جوغتاي ديغامديده ايادو ان ويليغي دغال لاغا غانسرين وحنا او غورتيدي شركاسي كاسو قيب غشاي يا دالينياردي با كو غوبابيي ان انو ماغعاسي هلكي اي غارسيين هوس اوغا سو ديغين waxa uu suldaanku dhaabadeeyay dhalka lama ilaawaanka asida oo kalena maguuraanka ah ee dhalinyarada Soomaaliland waqtiga kan ay uga tagayaan suldaanka oo hadalkiisu isugu jiray dardaaran durxul hogato saaleen canaan amarro uu farayay deegaankiisa iyo fariimo uu diraayay deegaamada kale ayaa qodobka koobaad ee uu ku nuuxnuuxsaday waxa uu ahaa ninkii maanta waxba tari waaya ama iskarab taagi waaya deegaankiisa inaanay waxba soo ahayn waxana uu sheegay inay taariikhdu isqoreyso duniduna dambayso dhalinyarada iyo guurtida shirkaasi fadhiyay ayaa waxa uu ku hogo tusaale dadka kala barta maanta waxad ku jirtaan colaad deegaamadiini ayaa lagu soo duulay si gardarro aan ah loo baabiyay magaalooyinkii ninka maanta garab idin siin waaya ee cadawga idin soo raaca waxba idin kama dhaxayaan fariimaha kan oo ku socday qaar ka mid ah beelaha Soomaaliland oo ka cagajiiday difaaca qaranimada iyo iskarabtaaga deegaankiisa ayaa suldaanku uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday isaga oo waaya aragtinimada iyo guurtinimadiisa ku qurxinayay hadalka fariinta uu xukuumadda u diray iyo qodobka labaad ayaa ahaa inay xukuumaddu iskarabtaagtay deegaankiisa sida oo kalena waajib loogu lahaa deegaankiisana xaq loogu leeyahay inuu difaaco calanka tawxiidka leh iyo sida oo kale qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland beelaha kale ee Soomaaliland xaq iyo waajib loogu leeyahay inay naftooda u huraan calanka tawxiidka leh hadii ay gartaan waxana lama filaan noqotay ka mahadsheegashada xukuumadda Soomaaliland iyo muddooyinkii ugu dambeeyay oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaankaasi ka soo jeeda saluu ka muujinayeen suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo ayaa seesoo afmeeray tuhunkii ka dhaxayay dawladda Soomaaliland iyo deegaankiisa waxa uu soo afjaray qodobkii ay adeegsan jireen xulufada bariga Soolo ahaa inay kala saaraan beelaha Habarjeclo iyo Soomaaliland iyadoo la kala qaybinayo loo adeegsado beelaha Habarjeclo maciidan ayay Soomaaliland u yihiin suldaanka ayaa sheegay inay waajib u leeyihiin inay difaacaan qarankooda qarankooduna inuu waxtaro ay waajib tahay lambar 3 qurbajooga beelaha Habarjeclo ayuu u diray baaqi ugu cuslaa isaga oo ku amray inay sameeyaan guddi dagaal oo ka qayb qaadata difaaca iyo sida oo kale iska caabinta huwanta magaalada Laascaanood ee duulaanka ku soo qaaday deegaamada Beeshan lambar 4 deegaankiisa ayuu ku amray inay wax iska celiyaan sida oo kale difaacaan deegaamadooda maadaama la daandaansaday duulaan qaawana lagu soo qaaday iyada oo soo yaalka iyo taariikhda beelaha Habarjeclo aan lagaga gacan sarreyn dirin in aanay maanta dhalinyarada joogtaa magaca halkaasi hoos uga soo celin ayuu ku amray suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo suldaan Cabdullaahi suldaan Cali lambar 5 oo ah qodobka ugu dambeeya ayaa suldaanku wuxuu u fariimo u diray beelaha daarood iyo sida oo kale huwanta magaalada Laascaano weeraha kan oo uu si durxul ah u adeegsaday ayaa waxa uu ku soo koobay hadalkiisa duulaan qaawan hadii aad nagu soo qaadeen oo doonaysaan in aad dumisaan magaalooyinka iyaga iyo qaranka aanu hoos harsanayn waqtiga ayaa ka jawaabi doona keenna ku guuleysta dirirtaasi qaawan ee aad ino bilowdeen
intaas ka dibna duco iyo mahadcelin ayuu ku soo gabagabeeyay khudbadiisa ah nuxurka weyn ku dhex jiray sultaanka guud ee beelaha Habar Jeclo Sultan Abdullah Sultan Cali.